waxaynu ka wada dheregsannahay Abuufale iyo xamladii uu ku ururiyey lacag kor u dhaafaysa $10 milyan waxa uu noqday qof ay ummadda Carabeed si guud ugu faanto, gaar ahaan waddanka uu ka soo jeedo ee aan la aqoon. Waxaa ammaan huwiyey dadweynaha oo dhan, mid yaqaan iyo mid aan aqoon. Ficilka wanaagsan uu sameeyey iyo garab istaagga uu muujiyey walaalihiisa dhibaataysan awgeed. Waxaynu nahay bini'aadan, waynu khaldannaa, ma khaldamana waa Alle. Waxa uu Abuufale ku dhacay khaladaad aad halis u ah, khaladaad dhulka la sameeya dhammaan wanaaggii iyo ammaantii uu ka dhaxlay samafalkiisa. Khaladaad qofka galaa uu kaga bixi karo diintiisa muslimka ah. Waxaynu ummad muslima ku nahay faridda wanaagga iyo reebidda xumaha. Haddaba si aynu ogaano khaladaadkaas, aynu dhan kale iska taagno xamladii lacagta lagu ururinayey. Halkani waa Halgan Media, magacayguna waa Axmed Maxamed. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ummadda muslimka ah maanta waxaa loolan kula jira ummado kale sida Yahuud iyo Kiristan. Ma muujiyeen cadaawaddooda, waxay ku dadaalaan siday u dumin lahaayeen Islaamka, Muslimkana loo cirib tiri lahaa. Markii la jebin kari waayey, waxaa bulshada muslimka ah lagu mashquuliyey diimo hoosaad sida diinta dadnimada, diinta jacaylka, calmaaniyad iyo wixii la mid ah. Diimo ka dhaadhicinaya qofka in la isjeclaado, bini'aadantinimada wax la isugu qabto ay ka horeyso Islaamnimada. Marka hore qaado insaaniyad, u dood xuquuqda aadamaha, kadibna rumee diinta aad doontid. Waxaa muhiim ah marka hore inaynu fahanno waa maxay diin. Luqad ahaan waxaa lagu qeexaa daacadnimo iyo hoggaansan. Macnaha guudna waa wax kasta oo uu qofku ka diin dhigto, rumeeyo, aamino oo uu qiro ayaa la yidhaahdaa diin. Waxaa kaloo lagu qeexaa diintu waa sharci ilaahi ah oo ku soo dejiyey nebi iyadoo loo soo marinayo waddada waxyiga. Waayahay, waxaad kaloo ila fahantaa diinta Islaamku inay tahay diintii ugu dambeysay ee soo degta, fariintii ugu dambeysay ee Alle inooga timid, waajib inagu tahay qaadashadeedu. Waxaa diin ka horeeyey ama ka soo hadhaana ay baadil yihiin. Waxaa jirta taallo ku samaysan mid ka mid ah mataaxifta magaalada Madrid. Waxay u samaysan tahay taalladaasi qaab ah Yahuudi taagan oo ku taagan Kiristan fadhiya, ku fadhiya Muslim sujuudsan oo ugu hooseeya. Waxaa arkay nin Yahuudi ah, waa uu ka soo horjeestay. Kadib waxaa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay adaaba dadka ugu sarreeye? Wuxuu yidhi, haa waa sax, laakiin haddii uu muslimku ka soo tooso sujuuddiisa oo uu soo kaco, kulligay waannu kala daadanaynaa. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Walaalkeen Abuufale waxaa jiray hadallo iyo qaladaad yaryar oo uu hore u galay sida كرة بينية في اللقطة الماضية، ممتاز تصرف حارس المرمى. كريستيانو بالله امسكوا لي كريستيانو بس. اني اعرض الشيء اللي قاعد يصير، لان هذا مو شيء فقط، يعني مو كمسلم فقط اني ما يعني هذا واجبي كمسلم، وحتى لو اني مو مسلم هذا واجبي كمسيحي، هذا واجبي لو اني اي ديانه بالعالم، لان الشيء اللي قاعد يصير هذا شيء انساني. waxaa la dhihi karaa mararkan aan hadda aragnay waxaa ku jira noolnoosho yar iyo inuu fahmayay khaladaadka uu galay, laakiin kani waxa uu ahaa kii ugu weynaa. ما يهم لا الدين ولا الدولة ولا العرق ولا أي شيء، كلنا تجمعنا من أجل عمل إنساني واحد. شكرا لكم لأن أنتم سبب هالشيء. ما يهم لا maad fahmin ayaan filayaa, ku cusho. ما يهم لا الدين. Waxaa laga yaabaa inuu kuula eg yahay hadallo iska caadi ah, laakiin waa diin iyo caqiido cusub. Diin isu haysata inay wanaajin doonto nolol maalmeedka dadka, kana maydhi doonto khaladaadka diimaha, una horseedi doonto horumar adduunyo. Insaaniyadda ayaa horeysa, diintaaduna waa lambarka labaad oo dib ayay ka imaanaysaa. Qaado insaaniyadda, kadibna waxa aad doonto aamin. Waa hadal bidceed, gaalnimana ku salaysan. Diintan ama caqiidadan waa mid si fudud dadku ugu sirmi karaan. Diimahan waxay badanaa ku soo hoos dhuuntaan hay'adaha samafal iyo shaqooyinka volunteeriga ah. Laakiin waxaa jirta iyaduna kelmad baabiisay, dhulkana ku dartay wanaaggii Abuufale. Waa tan. شكرا لك. هذا تبرع $400 من اخوانك المسيحيين. احلى تحيه لاخواني المسيحيين واخواني من جميع الديانات العالم. هذا الحمله هي حمله انسانيه، اعتنقنا الانسانيه ثم اعتنقنا الديانات. جزاكم الله الف خير. ثم اعتنق ما شئت من الديانات. waxaan marka hore qaadanay insaaniyad,
kadib baan diimaha qaadanay. Kelmadda ictinaaq waxay macnaheedu tahay qaadashada shay laga dhiganayo sunne iyo diin. Diinta Islaamka waxaa loo soo dejiyey si ay u sarreyso, si ay u noqoto maqsadka iyo muraadka diimaha oo dhan. Looma soo dejin inay daba fadhiisato diimo kale oo ay dhammaystirto, waayo iyadaa dhammaystiran. Ninka iyada haystaana uma baahna diin iyo sharci kale. Waxaa la dhihi karayay hay-adaha iyo xukuumaduhu iyagaa u baahnaa Abufalla. Waxay ahayd isna inuu ku waajibay islaamnimadiisa, ma ahayn inuu mujaamaleeyo una sacabaatumo. Waxaa laga yaabaa in lacagta lagu ururiyey magac muslimnimo iyo qiiro diineed, laakiin waxaa lagu qaybinayaa magaca hay'ad shisheeye iyo inay sabab u yihiin gargaarka ummado. Xitaa iska daaye kala badh iyaga qaadanaya lacagta. Waxaad ku dareemaysaa inay ahayd xamladda ee Abufallaba aalad ay ku adeeganayeen shisheeye. Waxa ay soo gudbiyeen mar uu la sawiran yahay xubno sarsare oo haysta diimo kale sida ninkan. Isaga mar kale ayaan ka hadli doonaa waxa uu yahay. Halka markii uu sujuudayey laga jaray kaamirada lagana leexiyey, kadib lagu soo celiyey markuu sujuuda dhammaystay. Iminka maxaa kaa qarsoon? Waxaynu ognahay inuu Abufalla doonayey inuu u gargaaro walaalihii. Sidoo kale waxaynu ognahay inuu qaboowuhu daran yahay, diirimaad inaad weydaana ay ka daran tahay. Laakiin waxa ka xun inuu qofku ku khasaaro diintiisa. Waxaa ka sii xun inuu qofku sabab u noqdo wanaajinta suuradda laga haysto dadka ku baaqaya diin la'aanta. Waxaa ka sii xun inuu ku celceliyo halkudhigyada gaalada. Qofka muuminka ah hal god laba mar lagama wada qaniino. Barnaamijka uu daadiyaha ka yahay Qays ee lagu magacaabo Qalbid Ma'anna waxa uu ku bilaabmay diinta jacaylka. Muxuu ku dambeeyey calmaaninimo iyo dadka dad baa u jooga. Hal la isjeclaado xitaa haddii diimaha lagu kala duwan yahay. Waa yahay dadka ilaahoodii mee. Waxaa iyaduna istultaag mudan walaalka Cali Khadaab. Waxa uu shaqada samafalnimo ku jiray muddo aan yarayn. Waxa uu wanaaggiisu u muuqdaa ummadda Soomaalida oo dhan. Xilliga abaaruhu ku dhufteen dhulalka Soomaaliyeed waxa uu ku baaqay in loo gargaaro dadka muslimiinta ah, laakiin cidima ajiibin. Dhanka kale waxaa soo hayaamay dhalinyarada ugu muuqa dheer TikTok, walow alla og yahay niyaddooda. Waa loo tacaadufay, lana garab istaagay, soo dhoweyna ka helen xukuumadda haddaa tacliimo faalsi ahayd. Idinkan jawaabta idiin daayey. Guud ahaan intaasuu ahaa muuqaalkeennii maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin in like saarto. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir adigoo subscribe saaraya siina share garee muuqaalka si aan u helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid daawade. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.